sheekada waxay ku saabsan tahay nin dad cuna, horey runtii dad cuna ma ahayn, laakiin asxaab ay israaceen, asxaabtiisii oo dhan usoo cunay, dadkii ay safarka isla galeen meel isla aadeen ayuu macnaha maxaa lasoo wada laqay. Okay, ninka magaciisa waxaa la yihahdaa Alfred ayaa la dhihi jiray. Raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saxaabta qaaliga ku xiran youtube channelkii facebook iyo qof walba video gaar dhammaantiin kulli idinkin walaalayga qaaliga aan jeclahay waan soo dhoweynayaa. Haddii taa markii ugu horreysay aad arkayso videoskeen muuqaaladan iyo wali barnaamijyadeena, fadlan halmaamina channelka subscribe gareed, sidoo kale beelka furta inshaa allah. Hadii laadmo salaanta hana la dhaafin, salaantiina waa subscribe-ka, waa share-ka inshaa allah. Hadii laadmo waa commenting-ka, waa wixii talo iyo tusaale aad hayso inshaa allah. Hadii laadmo aan ugula wadaagto waxaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabno su-aalihii nabiyina alkariim. Maalmahan barnaamijyadii runtii waan ka nastay, aan kaadi jiray, laakiin waxaan idiin wadaa inshaa allah. Hadii laadmo sheeko aad iyo aad runtii qariib ah oo xitaa marna aan cabsi dareemay inta aan daawanayay, marna macnaha maxaa la aan entertainment iyo maad iyo aad. Sheekada waxay ku saabsan tahay nin dad cuna, horey runtii dad cuna ma ahayn, laakiin asxaab ay israaceen, asxaabtiisii oo dhan usoo cunay, dadkii ay safarka isla galeen meel isla aadeen ayuu macnaha maxaa lasoo wada laqay. Okay, ninka magaciisa waxaa la yihahdaa Alfred ayaa la dhihi jiray. Waa sheeko runtii waddanka Mareykanka oo dhan caanka ah, waa ninkii maskaxdiisi god inta laga soo saaray, le macnaha maxaa lahaay la fiiriyey madaxiisii iyo waxay fiirinaya siduu u fekerayay iyo wixii uu ka hadlayay, wixii ka run ah, wixii ka beena, intaasoo dhan. Okay, ninkan sheekadiisu waxay ku bilaabanaysaa, horta sheekadu waxay dhacday 1870-ga ay dhacday. 1870-gi wuxuu ahaa ama 10-kaas sano, 1871 ilaa 80-gii, 18-an ka hadlayaa, 19-ka ma hadlayo. Wuxuu ahaa xilli ama sanad ama sanado waxay ahaayeen runtii dadku aad iyo aad ugu fognaayeen inay ishormariyaan ama lacag helaan, ama dadku ay si yar ay macnaha maxaa la ku taajiri jireen. Maxaa yeelay waxaa soo baxday oo aada loogu waalnaa mining-ka ama macnaha macdan qodashada sida dahabka oo kale waxaasoo dhan. Ninkan markii hore horta ciidanku ka tirsanaa, ciidan la dhihi jiray xilligaas union la dhihi jiray, Mareykanka ku magacaabi jireen oo stages kala duwan ka koobnaa ayuu ka mid ahaa. Marka ciidamadii waa laga eriyey, waxaa looga eriyey wuxuu qabay qalal, uu qabay qalal joogtaha ku dhacay. Marka waxaa la yidhi adi iska tagni oo ciidanka kama simid ahaa karaysid. Kadib markii ciidanka unionka laga soo eriyey ayuu wuxuu ku biiray ciidan goboleed ayuu ku biiray, waa adigoo federaalka soo tagtay oo Puntland oo kala timid. Marka ciidamadii wuxuu ku biiray stateka, ku biiray ciidamadii stateka, haddana markuu ku batay qalalkii maalin kasta markuu noqday ayaa laga eriyey. Haddana ninkii wuxuu tegay State of Colorado, State leader ayuu tegay. Kadib shaqooyin kala duwan ayuu qabtay oo ay ka mid tahay guiding dadka, macnaha maxaa la yahay qofka meelaha tustusa ayuu ka noqday. Meel kasta marka waa laga eriyey, waxaa la yidhi nin dabeecad aad u qallafsan ayuu ahaa, oo macnaha maxaa la yahay maamulkiisa la murma, oo macnaha wax kasta oo loo sheegay calashaan ka murmu ahaa. Nin aad iyo aad u qallafsan, oo xitaa dadkii u shaqeynayay ay ku tilmaameen nin tuugo badan ayuu ahaa. Marka shaqo kasta wuxuu hayn jiraa leeyahay bilooyin ama 2 bil ama 3 bil ama 1 bil meelahaas wey jiray, kadib uu ka carri jiray. Markii dambe ayuu haddana wuxuu aaday gobol Utah liraa, ayuu aaday gobolkii Utah liraa. Markuu wax yar joogay ayaa macnaha maxaa lahay wuxuu maqlay gobolka uu hadda ka yimid oo uu ka shaqeynayo, wax ka hadayo, oo ay dadku macnaha maxaa lahay oo guidanka oo shaqada guiding ka qaba jiro dadka meelahaas isku jiray, ayaa waxay maqleen inuu ka dhacay strike oo shaqaale la-aan ay ka jirto, oo macnaha maxaa lahay waddanka oo dhan la isaga sheegay gobolkii stateki Colorado shaqaale la-aana ka jirta aan dhehe, macdintiyaa lasoo saarayaa, waxaa loo baahanya shaqaale ayaa loo baahanya, dahabaa lasoo saaraya. Marka isaga iyo 21 kale ayaa waxay go-aansadeen inay baxaan, ayay go-aansadeen. Marka isaga markii la baxaya ayuu wuxuu yihi nimaan wax ma haysto, waan raacayaa stateka, waan kala aqaanaa, waxaan ahay qof guiding ka shaqeeya, waxna ma haysto ani, wax aan haysto malaha, ha iga tegin nimayo, waa in tusaya meel walba anaa idin hagaayo, meel kasta anaa idin geynaayo, anaa meesha shaqada idin tusaayo. Okay, fardaa la wataa soo maaha, ma jirto bas iyo waxaa ma jirta, fardiyaha lasoo raacay. Raggii macnaha maxaa lahay ninku waxaa lahay nin aqoon badan u leh guidingku, markii horeba iska caawisanaya, fahmaysaa. Markii horeba waxaa lahay marka uu ahaa qofkan wax macnaha maxaa lahay haga ee dadka meelaha u kala sheegsheega, dadka markii horeba wuu lumi jiray ayaa lahay. Markay Utah dadkii kasoo baxeen oo ay Colorado usii socdaan, ayuu haddana ayagii lumiyey. Xilliguna waa xilli qabooba ah, oo macnaha maxaa la xilliga jiilaalka ama winterka waaye. Kadibna meel wuxuu ka bixiyey aanba waddo lahaynba, raggii iyo macnaha maxaa la ahay waxaa ku dhacay wareeraa ku dhacay
meelay kubad xirmeen, way rafaadeen, waxay gaareen heer waxay gaareen ee farduhooda cunaa. Ayagoo sidaa u rafaadsan ayay waxay soo galeen meel ay degan yihiin qolooyinka indigeneska, waxaa la yidhahdaa indigeneska qolooyinka loogu yimaado wadanka Maraykanka ay ugu yimaadeen, dadka yurubiyaanka ay ugu yimaadeen ayay tageen. Dadka dad aada u fiican ayay ahaayeen, way soo dhaweeyeen. Odaygu meesha ka talinaya wuxuu u sheegay haddii aadna aniga ii imaan lahaynina, ama macnaha maxaa la yidhahdaa sii soco lahaydeen dhammaan. Waxa xaqiiqa inaad la lahaydeen. Ninkii wuxuu u fidiyey, soo dhaweyn uu siiyey, guriga uu siiyey, wuxuu dhahay ilaa xilliga laga gaarayo guga meeshaan iska jooga, haddii aad hadda baxdaan wada dhimanaysaan. Ayaguna waxay arkayaan calsha, waxay arkayaan dahabkii iyo macdantii lasoo saaray iyo wixii ay arkaan. Marka ninkii Alfred la dhahayo oo raggan soo lumiyey, oo macnaha maxaa meesha kale ka saaray, iyo qayb ka mid ah raggii waxay tiri anagu ma joogi karen, waa inaan meeshan ka lacagaysanaa, waa inaan calashaa nolol iyo geeriba aan ama meeshii tagnaa ama dhimanaa. Qaarna waxay dhahen war anagu nolosheena ma haligi karayna, waa iska joogaynaa. Marka way tashteen odagii, markii qaarkood ay joogi waayeen 11 uu isagii kii ka mid yahay ayaa calashaan go-aansaday inay baxaan. Okay, marka 11-kii wuxuu siiyey hanti, uu siiyey fardo, siiyey kadibna wuxuu dhahay halkan ka baxa, tana idin dhib yar buuraha ee iska ilaaliya, wuxuu siiyey adiga maab, uu siiyey maabkii. Markii ay calashaan sii socdeen ayaa ninkii Alfred ahaa oo iska dhigayay dadka haga, nimanku waxay ahaayeen nimanaan waxbaran, ama macnaha maxaa laahay waxbarasho kale ka hadli maaye, aan ku tusaale qaadan wixii hore uga dhacay, ayuu haddana wuxuu yidhi halkaana aadinaa, waxaan ka leexanaynaa, uu yidhi ninkaanu wuxuuna soo siiyey. Odagii reerku u talinaya meesha u tilmaamaan meel kale, haddana shan ka mid ah tiri war nio anagu ninkaas qorshihiisan ku soconayna xaggaanan aadeyna, ma calashan ninkaan ma raacayn, shanaa raacday. Marka nimankii halkaas ayaa ugu war dambeysay calashaan sheekadooda, markaasaa la waayay. Aad laba bilood saddex bilood markii uu dhammaaday jiilaalkii, markuu dhammaaday ayuu ninkii oo rafaadsan wuxuu u yimid, macnaha maxaa lahaay qolooyin kale, qabiil kale ayuu u yimid isagoo aad u rafaadsan oo dhiban, oo ay tahay naftiisa waxay ku tilmaamayaan goboladii ugu dambeysay qofka ku jirta camal isagoo ah, ayuu macnaha maxaa u yimid oo aada u rafaadsan. Okay, markuu u yimid ayay macnaha maxaa lahay qoladii markuu u yimid cuntay siiyaan, maxaa kugu dhacay, macnaha maxaa lahaay wuu sheegay, wuxuu yidhi warnimana aan israacnay, Utah niman kasoo wada tagnay, adi sheekadii u sheegay inay 11 meel uga hartay, shan kale meel uga hartay, isagu shan ay israaceen, shantii wuxuu yidhi anigoo meel teendhaa ku jira oo dab iyo wax shishidaaya ayay iga tageen, ugumana soo noqon. Waa sheeko uu habeeyey, ma fahmaysa sheekadiisa hadda ayay sii dhalaanaysaa ayaa dhegeyso. Okay, marka cabaarow la joogay wuxuu watay marka qoray kamida dadkii macnaha maxaa la socday qoryahoogii, mid ka mid a ayuu watay qor, waxay wateen laba bastooladooday wateen, marka labadii bastoolood mid ka mid a ayuu watay, oo nin kale oo shantii isaga raacday oo la tala xumaysatay ka mid a uu lahaa, iyo mid kale midiyihiisa. Midiyaha waa la yaqaanaa, hubka waa la kala yaqaanaa, dadku waa iswada yaqaanaa mud. Marka midiyadii ninkaas iyo bastooladii ayuu watay nin kale, ninna midiyadiisu watay nin kalena bastooladii, magacyadii xitaa waa sheegaya ragga, laakiin anu magacyadii hadda macnaha maxaa la ku macli karo, magac waa magac iska yurubiyaankii meel ahaan. Okay, marka waxaa la yidhi isagoo intii wataa qorogii wuxuu yidhi warnio lacag ma heystay, siiya calashaan lacag siiya, macnaha qoriga iga gata ayuu yidhi, qorigana qaata lacag siiya, $10 ay siiyeen, oo lacag badan dee markaa udhiganta ugu yaraan meel lacag badan ah, haddii lacag fara badan ah, oo calashaan kun waxay dhaheen 2500 waxaa ahaa $100 marka qiimaha la fiiriyo. Marka adi ugu yaraan lacag 200 camal ayay udhigantaa, waa ka gatay hore u baxay qolooyin kale u tegey, qolooyin kale markuu u tegey wuxuu u tegey isagoo lacag fara badan wata, oo macnaha wata calashaan wallets kala duwan wata, fahmaysaa. Markuu nimankan brogan ahay ama lacag ma haysta dhahayo waxbauba haystaa uu ka qasaday, wuxuu wataa wallets kala duwan. Nimankii raacay shanta ahay boorsooyinkoodii wataa, fahmaya. Kadib isagoo meeshii jooga, nimanka uu kasoo tegey, markuu meeshii tegey cabitaanoo bilaabay, meeloo gurigii wax ka kireystay, caadi nolol baashaaloo bilaabay, ma fahm. Marka isagoo meeshiisa iska jooga ayaa qolooyinkii la ku haray qabiilkii hore
odagoodii ku haray ayaa waxay u yimaadeen nimankii uu hadda ka tegey oo macnaha maxaa lahay asaga badbaadiyey oo cuntada siiyey, asagoo hadda dhowaan ka tegey ayuu u yimaadeen. Markaas waxay dhaheen war nima halkaasaan ka imaanay, yuutaan ka imaanay, war ninaa hadda naga tegey baabaasan oo rafaadsan oo noo sheegay inaad idinku xaggaa jirtaan, shan kale meel ku gooday, afar ay asaga meel uga tagtay. Markaas waxay dhaheen nimankaas, ninkaasa aaminina waa beenaale, waa tuug, waa khiyaanoole, waa nin annaga macnaha maxaa lahay na lumiyey. Nimanka uu la socdana waxay ahaayeen niman wanaagsan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu isagu ka talxumaystay oo uu ka tegey, ayuu marka nimankii iyo inay halis galeen iyo waxaasoo dhan kama fikirayaan. Oke, marka ninkiina waxay u sheegeen jenaraalka meel degan, jenaraal u ahaa ninku meesha degan, ha aaminin ay dhaheen, jenaraal Aadam aa la yihahdaa, ha aaminin ayay dhaheen. Oke, ninkaas isku aaminin, iska ilaali, halis waaye. Oke, marka sidii uga tageen kadib, macnaha maxaa la ninkii waxaa la yidhi nin kale oo ka tirsanaa haddana waxaa soo baxay shantii markay 11 isku raaceen oo odaga uga soo tegayeen oo teendada uga soo tegayeen, shan soo kama leexan, shantii kama leexata nin kamid oo Nuurer la yidhaahdo ayaa isagii meel ku arkay. Markaas wuxuu yidhi war shantiin inay ku raacday aad buuraha u waday, aad macnaha maxaa lahay barafka gelisay, waa xaggii aadeen. Marka wuxuu yidhi nimankii anigoo teendo ku jira iga tageen, sheekadii isagu sii watay, anoo teendho ku jira iga tageen uumana soo noqon, anaaba halis galayba. Marka magaaladiiyaa looga sheegsheegay ninka inuu lacag boorsooyin kala duwan wato, waxaa loo sheegay. Marka ninkaas waa ninka sheegaya dhahayo mididaanu waa mididii hebel, qoragaanna waa qoragii hebel ee xagga ka keentay, ase ninka dhahay. Oke, marka markii sidaas la yidhi nimankii, ninkii Nuurerkii iyo Alfredkii isdagaalay, Alfredku waa ninkii khiyaano laha ahaayee, macnaha maxaa lahaayey tuug ahaayee, ciidamada ka tirsanaa, iyo ninkii isdagaal wuxuu raggii meel ku sheeg, ilaa meel ku sheeg, iyadoo sidii ay isku haystaan oo macnaha maxaa meel saluun oo joogaaba oo ragga lagu hagaajiyo, xilligaas xitaa saluunku jiray 1870-gii, isagoo meeshii joogo oo ninkii kale uu ku haysto, ayaa waxaa yimid nin uu soo diray jenaraalkii la yidhaahaa isku aaminin. Wuxuu yidhi ninku baana u ii sheegay soo qabo, nin u soo diray. Marka waxaa la yidhi ninkan jenaraalkii ayaa iisoo diray, waan wadanayaa. Marka sidaas ugu badbaaday ayaa leeyahay Nuurerkii, jenaraalkaa loo geeyey, waxaa la maxabeentii ugu sheegtay, iyadoo baaritaan lagu haya isagii ayaa Nuurerkii ka daba tegey. Markaas wuxuu ku yidhi ninkaaneyto rag ayaa ku maqan, oo macnaha jenaraalkii iyo waxaa isugu yimid iyo raggii kale, macnaha maxaa lahaa intii laga gaaray, waxaa la yidhi raggii meel ku sheeg, ma waa lagu hangigareynayaa, qoortaa laga xiraaya, aan fahmin. Marka sheekooyin kala duwan ayuu sheegay. Mar wuxuu yidhi raggii waan israacnay, kadib waxaa dhacday yuu yidhi in meel iga adugu sheekadii u calshan sii adkeeyey. Kadib markii cabaar la joogay ayaa waxaa yimid caruur yaryar oo ordaysa oo hilba wata, hilba dad wata ayaa yimid, jenaraalka hilibkii loo geeyey, adiga waa la baaray meeshii, waxba kale waa laga waayey. Waxaa la yidhi hilibkaanu adiga ka hor hilba ma arki jirin, adiga ayaana meeshaa timide, waxaanu wixii yihiin sheeg, haddii kale waa lagu hangareynayaa, qoorta baf lagaa siinaya. Marka ninka wuxuu yidhi war nimaya horta waxaa dhacday, sheekadii uga sheekeeyey mugta, laba sheeko ka sheekeeyey. Marka sheekadii koowaad waxay ahayd waan israacnay raggii, macnaha maxaa lahay cunto la-aanaa nagu dhacday, waan lunnay, barafkii aan dhex galnay, waxaan qabanaa cuntadii aan naga leecatay, nin hebel ayaan macnaha maxaa lahay, waxaan go-aansanay raggii inay isfirfiiriyeen markii dambe, si kastoo aan sameynay, bakeelo yar xitaa aan helnay xitaa meeshii aan ku cunnay. Markii dambe shanteennii iyo macnaha maxaa lahay shanteennii aan isfiirinay, yidhi indhe xunaa la isku fiiriyey, kii ugu weegsanaa islaa markaas ma samata baxaayo, ayaan waxaan go-aansanay uleeyay inaan cunno. Marka ninkaan meeshii ku cunnay yidhi haddana afarteenni soo hartay, midkii ugu weegsanaa ayaan haddana soo qabanay oon kusoo orodnay oon cunnay, haddana macnaha maxaa lahay saddexdeenni kii ugu weegsanaa ayaan cunnay. Oke, waxaa isku soo harnay oo yidhi aniga iyo ninkii ugu xoogga badnaa, ugu feeraha weynaa isku soo harnay. Kadib waxaan go-aan ku gaarnay yidhi anigu ninku kugu soo, anigu in adkaysi badan ciidan ka tirsanaa ahaa, waxaan ku heshiinay oo dhahnay isku soo noqon mayno, anigana ha igu soo noqon, anna kuma soo noqonaayo, wax kasta oo dhacaa, si kasta oo wax u weyno, iskuma soo noqonayno. Okay, marka sidii aan ku heshiino yidhi, kadib ninkii isagaa igu soo girtay yidhi anna waa dilay, sidaasaan hilibkiisa ku cunay aniga markii naftu ay timid. Okay, marka saasaa dhacday,
marka sheekooyinka dad cunitaanku markaas wax surprise ma aheyn ama macnaha maxaa lahay marka laleeya dad waa dadkii hore meeshaas ka fahmi mugti waxaa layidhi in dadka la cuno markii ay baahi timaado wax macnaha maxaa qariiba ma aheyn laakiin ninka waxaa lagu heystay maxaa dadka u khiyaantay maxaad u khiyaantay aawa raggii maxaad u khiyaantaa lagu heystaa ninka laguma heystay maxaa dadka u cuntay okay marka markii caabo la maxkamadeed haddana waa la iska daayay ayaa layidhi and later on haddana sheekadii soo noqotay ninkii lasoo xiray sheeko kale haddana ka sheekeeyay wuxuu yidhi raggii markaan islaacnay oo cuntadii dhammaatay oo rafaad dhacay waxaa lagu heshiiyey in macnaha maxaa lahay qofkii isagoo iskiis u dhaca aan cunno laakiin aan qof nooloo socdo la cunin kadib markasta qof dhintaba waan cunaynay markuu qof dhintaba waan cunaynay qofkii mar dhinta waan cunaynay markii dambe ninka ugu dambeeyey ugu xooga badnaa oo beel la yidhaha ugu soo boodoole markaasaan xabad ku noqotay marka saasaan qoroga ku helay ama aan macnaha maxaa lahay toorida iyo qorogaba saasaan ku helay okay ninkii waxaa la yidhi hadday saas u dhacday sheekadii waa lagaa malaysa waaye raggiiya dib loo raadiyay nin baara aha ayaa loo diray raggii wuxuu arkay hal meel wada yaalla hal meel meydkoodii iyo qalfooftoodii ay wada taalo waxaa layidhi ragga intaa dambe oo dhan way ka cunanaayeen garkoodii iyo macnaha maxaa lahaayey wejigooda laakiin waa caadi ayuu ahaa oo waa la aqoonsan karay ninka ugu dambeeyana oo uu ku tilmaamay isagu beel oo kii ugu dambeeyay weeraray uu sheegana ninkaasay tuweliba xitaa ma qurminaad yiraahdo marka waa lasoo sawiray sawirkoodu insha allahu haddii ilaahid sawir xilligaas lagama qaadi jirin laakiin sawirkooda waa in soo saaray laga sawiray raggaas okay marka ninkiisaas waa la xukumay waxaa la yidhi been baad sheegtay beentiaa lagu qabsaday in hilibka la cuno weli looma haysto dadkii la cuno weli looma haysto waxaa lagu xukumay 40 sano oo ahayd qofka america ugu macnaha maxaa lahaay wuxuu ahaa xilligaas wuxuu noqday qofkii ugu xabsiga dheeraa ayuu noqday ebit ma laysku xukumi jirin xabsidaa-in iyo waxaas ama waa la dili jiray ama xabsi yaraa qofka lagu xukumi jiray marka saasaa lagu xukumay kadib dadaa u banaan baxay oo macnaha maxaa lahaay kadib u dhaqdhaqaaqay xabsigaa laga sii daayay 15 sano markuu ku jiray kadibna wuxuu codsaday in la cafiyo isagoo sheekooyin isdabamarina weli ka sheekeynaya kadibna sidaas markii dambe wuxuu noqday vegetarian la yidhi oo dadka oo khudaarta bis cuna ayuu noqday wax cagaaran maana wax kale ma cuna ayuu yidhi okay si aan u discourage garay inay dadku is cunaan marka ninkii ayagu waxay ka dhigeen nin weyn oo fiican aada iyo aada iyo aada iyo aada xitaa jaamacada waxay ku magacaawday maalin u magacaawday oo la yidhahdo Alfred Day la yidhahdo Alfred Packer wax noocaasina la jira umalaynaya Day la yidhahdo oo ninkii weyneynaysa cafeteria lagu magacaabay state-ka Colorado meelo kala duwanaa lagu magacaabay ninkii adi waxaa laga dhigan in halyeeyaha laga dhigan fahmaysa xitaa hilibkiisi waxaa lasoo saaray maskaxdiisii wixiisaa lasoo stadia lagu sameynaya lii marka sheekadaas ayaan rabay caawa inaan la wadaago maogiy inay xiise idin leedahay laakiin runta aniga xiise ay iileed waayo sheekooyinka noocaas oo detectives wax ku saabsan waa iska daawadaa aadan u jeclahay haddaad ka heshiin iisoo sheega insha allah hadii laad maasi waa sii wadaynaa sheekooyin badan aan ka sameynana insha allah hadii laad kheyr baan asxaabi idin lahaa fasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu